wixii ka dambeeyay carta muranada ugu badan waxay ahaayeen doorashooyin. Waa ogtihiin Cabdiqaasim Maxamed jooga in shir oo weli waqtigiisii waxu dhiman yihiin tiro badan, in shir lagu qabtay in Bagati Kenya iyo halkaas oo 2 sano halkaas la fadhiyay ilaa waqtigiisii uu ka dhammaado. Wixii ka dambeeyay muxuu ahaa Sheekh Shariif xilligiisii muran doorashada ka yimid oo baarlamaankii uu 3 sano kororsaday oo iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan oo la yiri xukuumaddii iyo madaxweynuhu waa naga harayaan, annaga keligeen baa kororsanayna. In muran uu ka dhashay arrintaasina Kampala Accord oo la maqlay 2011-kii in halkaas lagu soo go'aamiyey oo la yiri baarlamaanku ra-iisul wasaarena ma ridi karaan, waa laisla noolaanaya, madaxweynuhu ra-iisul wasaare ma ridi karo, ha laisla noolaado 1 sano oo doorasho lagu qabto. Dalkuna dee xilligaas sidaan oo kale ma ahayn, 1 sano oo doorasho lagu qabto ayaa halkaa laga qaatay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo aan anagu dee xilligaas taliyahan sugidan ahaa dalkan ka shaqaynayay oo aan isi salaamayn ayaa doorasho qabtay oo ku heshiiyey oo maaragtay siday ku socotay looga waa markii odayaasha 135-ta la sharciyeynayay halkaasi ka yimaadeen. Dowladdii ka dambeysay oo Xasan Sheekh waan ognahay muranadii taagnaa oo maaragtay masalan madaxweynaha Puntland oo kale oo markaas jiray Cabdiweli Gaas hadalkii mashhuurka ahaa uu yiri oo ahaa maaragtay 4.5 ama Banki Moon ha soo wataan ama yeesa soo wadan no 4.5. Muranku waa soo tagnaa ra-iisul wasaarihii Cabdi Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynuhuna musharaxiin bay ahaayeen, Cabdiweli Gaas iyo muxuu ahaa Sheekh Shariifna musharaxiin bay ahaayeen. Ayagoo sidaas ayaa haddana doorashadu ay si smooth ah oo fiican ay ku socotay. Waxaa la yimid marka la yaqaan marka qofku wuxuu rabo iyo waxa uu diidan yahay waxa weye xalkeeda waa la yaqaanaa. Cabdiweli Gaas wuxuu yiri noob 4.5 waa lala fariistay, waa la qanciyey, markii dambena 4.5-kii bay ku dhammaatay, halkaasaana doorashadii lagu qabtay. Laakiin marka aan la garanayn hogaamiyaha meesha jooga waxa uu diidan yahay iyo wuxuu rabo, dee waxaa dhacaysa in dalku uu iska galo crisis aan la garanayn meel uu socdo iyo meel uu ka socdo iyo wax lagala hadlayo iyo wax la qanciyo. Halkaas marka waxaa soo dhacday marka taasi waa wixii hore farmaajo. Hadda madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaad inta uu joogay waxaa laga rabay qof iyo cod inuu dalkan gaarsiiyo, waana lagu heshiiyey. Xataa Cabdiweli Gaas waxyaalaha looga fujiyey 2016-kii waxay ahayd in dalka la geliyo Cali Balcad Baaba joogo sharaxi doona in dalku uu maaragtay teeramka soo socda 4.5 laga gudbayo oo qof iyo cod uu gudbayo. Ma dhicin doorashooyinkii sambalka. Marka waxaan rabnaa ninkii raba qofkii raba inuu akhriyo yacni waxa la isku haysto. Waxaa la rabaa wixii ka dhacay dowlad goboleedyada intii farmaajo uu joogay. 5 dowlad goboleedba doorashooyin baa ka dhacay, 2 faragelinteedu way ku yarayd, waana iska ilaa xadna waa iska xakameeyeen. Laakiin 3 dowlad goboleed ayuu maamulay doorashadooda oo South West uu kasoo bilaabay galmudug ku soo xijiyey iyo Hirshabeelle. Yacni nooc waxaas doorashada halkaas ka dhacday iyo siday ahayd qof kasto Soomaaliya ayaa ka dhirgsan ilaa ninkii UN-ka u sarreeyey yacni BNG la siiyey markii uu ka hadlay mid ka mid ah dowlad goboleedyadaasi wixii ka dhacay. Musharaxiintii galmudug oo kale intii musharax ay u taagnayd maaragtay doorashadaas markay arkeen ergooyinkii iyo sida loo musuqmaasuqay iyo in guriya lagu xirtay oo xitaa laga kamleen gareen waayey, 5 musharax oo u taagnayd inay tartanto, 5 way ka tanaasuleen oo meesha way ka baxeen. Hirshabeelle la mid bay ahayd. Taasi waxa weeye Mahdi Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa meel public theatrka ka yiri doorasho wareega koowaad lagu kala baxayaan rabnaa. Soomaaliya xataa kursiga ugu yaroo xildhibaana suurtagal maahan hadday dhacdo in si sax lagu tartamo in wareega koowaad lagu kala baxo. Iskabadaa doorashooyinka madaxtinimada oo doorashooyin aad u adag oo 3 wareeg mara intii hadda aan soo ogeyn oo dhan inuu si public u yiri
waxaan doorashada rabnaa inaan qabanno iyo madaxweynaheena aan hadda jooga ayuu yiri. Waxaan rabnaa wareega koowaad inaan kusoo saarno arrimooyin silsilada oo dhacdooyina oo doorashooyinkan la xiriira ayaa dhacday waa tii doorasho dadban lagu heshiiyey 2020 September. Guddiyadii noocyada ay ahaayeen ogeydeen in 7 bilood guddiyadaas murankood u socday, dadkii xafiisyada madaxtooyada ka shaqaynayay iyo askartii nabadsugidda iyo dad kaloo shaqaalaa oo xafiisyada dowladda ka shaqeeya inuu yiri ayaga ayaan maamulaya doorashadii Soomaaliya. Taas muran dheer kadib waxbaa laga qabtay, waxna waa laga bedelay, inkastoo weli sidii la rabay aan loo nadiifin, laakiin waxaa laga saaray shaqaalihii la yaqaanay xafiiska madaxtooyada iyo kuwii nabadsugidda iyo kuwii kaloo dowladda hay-adaheeda ku jiray. Tii kumuuse kalsoonaan. Taasi markay dhacday oo la yiri guddiyadii si un haloo farageliyo ay taagnayd, waxaa lagu dhawaaqay muddo kororsi 2 sano baarlamaanku inta la fariisiyey golaha shacabka oo weliba dee laba aqal ayaa jirta oo baarlamaanka federaalka inay isjeegareeyaan lagu talagalay. Hal aqal oo ka mid ah inta la fariisiyey in la yiri asagaa go'aaminaya masiirka dalka, oo sidaas awgeed 2 sano waa in maaragtay la aadaa oo muddo kororsiya. Waxaa ka dhashay dhacdooyinkii loogaa iyo dagaaladii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho jidadkeedii iyo shawaaricdeeda la isaga horyimid, khatar ayuu dalku galay. Tii waa socon weyday. Guddiyadii doorashadii waa la qabtay oo waa bilaabatay. Daliilaha ka yimid, daliilihii markii la dabcay in la saxana, dee waxaa yimid afgembigii 27-kii bishii hore December 2021 dhacay Maxamed Mursal gudoomiyaha baarlamaanka isla maalinkaas laftiisa iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayagoo iskool booliisiya ka hadlaya sanad guuradii booliiska oo loo dabaaldegayay, in uu yiri contradictionka farmaajo oo inuu wuxuu rabo aan la garanayn ayaa meeshaas ka cad. Wuxuu ammaanay shaqada wanaagsan ee ay hayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha arrinta ku saabsan doorashooyinka. Ammaan buu kala duldhacay, waad aragteen, waa video life ahaa. Kadib habeenkiina, isla habeenkaasna, dee wuxuu sameeyey waa la ogaa inuu yiraahdo ra-iisul wasaarihii baan shaqadii ka qaaday, dalka waxaan gelinayaa xildhibaanadii annagaa hoos uga warqabna. Waxaa la wacay oo socday abaabul guddoomiyaha golaha shacabka ee hore uu waday oo ah xildhibaanadii dib recall kuwa gobollada jooga lagu yeerayay oo la yiri kasoo taga abaabulka iyo ololaha aad ku jirtaan soo gala Muqdisho. Maalinka 2 bisha oo biritadan ah, maya 3 bisha oo isniinta ah, ayay u qorsheysnayd inay fariisiyaan golaha shacabka oo yiraahdaan doorashadii markii la arkay doorashadii waa la laalay, ra-iisul wasaarihiina waa la eryay, ra-iisul wasaare cusub baa madaxweynuhu soo magacaabi doonaa, dalka doorasho qof fiicula geliya 2 sanana halkaasaa lagu qaatay. Officially waa haynaa xildhibaanadii saaxiibadeena kolleegeena ahaa oo loo yeeray oo la yiri soo gala, degdeg ku soo gala 28-29 oo soo galay oo ololahoodii doorashada ka yimid oo xamar yimid. Marka arrintaas ah, kadibna dee ra-iisul wasaaraha la jeebadeeyo, la xiro, la yiraahdo maaragtay waa la maxkamadeynaya. Dalku horta Ilaahay ayaa moogtahay dalkan iska leh badbaadiyey, ummadda Soomaaliyeedna ummad soo dhibaatootay oo runtii dhibaato badan la nooleyd bay ahaayeen. Ilaahay baa u sacaba goday oo maaragtay afgambigaasi sidii la rabay uma hirgelin oo wuu fashilmay, waxaana fashiliyey baan isleenahay. Dee askartii madaxtooyada guutada joogta madaxtooyada ayaa kala qaybsantay oo aag la isku galay madaxtooyada dhexdeedii. Taas ayaa lagu badbaaday oo madaxweynaha xafiiskiisi iyo ra-iisul wasaaruhu wax 100 mitir ka yar bay isku jiraan. 100 mitir in dagaal ka dhaco ayuu sababay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo raba inuu afduubo doorashooyinka. Arrintaas marka runtii walaaca iyo khataraha walaaca waa kasoo gudubtaan leeyahay. Wuxuu dalku hadda qarka u saaran yahay qalalaaso iyo fowdo inay ka dhacdo ay sabab u yihiin awl dee jabhado
iyo maaragtay dawladda shisheeye iyo waxba lagu eedeyn jiray oo meelo fogfog ka bilaabata, laakiin fowdo iyo khata iyo khatar uu hogaaminayo ninkii 4-5 sano ka hor dadka Soomaaliyeed xildhibaanadoodu ay ku doorteen magaalada Muqdisho uu hogaaminayo ayaa dalkii qarka u fuulmay. Arinta xalka iyo waxaas iyo hadhow taangelaynaa, laakiin halkaasaa wax marayaan. Rajada hadda la qabo waxay tahay in dowlad goboleedyadii oo qaarkood lasoo qasbay, qaarkood asaguna uu ku taagan yahay oo uu maaragtay ka amar qaataan inta badan wuxuusan rabin ay samayn karin, ood aragteen qaar ka mida inay caddayn waayeen mowqifkooda ku aadan inay ka qayb galayaan ila la'aana shirka ka dhacaya berri ama saadanba furmaya magaalada Muqdisho ka furmaya, inay caddayn waayeen mowqifkooda. Kuwaasaa weli ayaga ayaa raje dadka Soomaaliyeed weli ay ku sii xirayaan, iyo dowlad goboleedyada kale oo mowqifkooda caddeeyey in ay dalkan albaab saxa iyo doorasho lagu qanci karo inay u furaan. Rajada kaliya oo hadeertaan harsan waxaan isleeyahay waa shirkaas laga dhar sugayo maalmaha soo socda inuu dhaco. Waa mahadsantiin.